wasiirka diinta iyo awqaafta soomaalila sheekh khaliil cabdulaahi axmed oo warbaahinta ku hadlayay xafiiskiisa magaalada hargeysa ayaa ka hadlay war saxaafadeed ay ka wasaaradaha soo saareen kaasi oo ku taxalluqa kiniisad maalmihii u dambeeyey hadal haynteedu si weyn uga socotay soomaalilan taasi oo la sheegay in laga hirgelinayo magaalada hargeysa waxaanu warfidiyeennada u akhriyey wasiirku war saxaafadeedkaasi waxaana ka mid ahaa hadalladiisi halkan maanta taariikhdu ahay 30-kii bisha 7-aad 2011-ka waxaa xafiiska wasaaradda diinta iyo awqaafta ku qabanaynaa shir saxaafadeedkan runtii waa ugu horreyntiiba allah mahadle nebiga maamuusle sallallahu calayhi wasalam dalka somaliland waxa uu leeyahay dastuur uu ku dhaqmo oo ku salaysan diinta islaamka dastuurkuna ma ogola in diin aan islaam ahayn lagu fidiyo geyiga somaliland midna mana ogola inay dadka somaliland diintooda bedelaan shareecada islaamka iyo dastuurka somaliland kama soo horjeedo dadka ahlukitaabku inay dalkeenna yimaadaan oo ay ka shaqaystaan ama sifo sharci ah nagula joogaan mana diidayso inay dalka ku cibaadaystaan goobihii ay hore u lahaayeen ee dhisnaa ilaa xilligii ingiriiska 7 sano ka hor waxaan caddaynaynaa in aanay jirin kaniisad cusub oo hargeysa laga dhisay sida lagu faafiyey saxaafadda sawiro aan xaqiiqada ka turjumaynin oo been abuura lamana ogola in kaniisada cusub laga dhiso geyiga somaliland waxaa cadho iyo buuq ka dhashay hadal ay gabadh ajnabiga ka tidhi madal lagu falanqaynayay horumarka ay keento mutadawacnimadu ama iska wax uqabsashadu oo ka dhacay jaamacadda alfa oo loo turjuntay inay dowladdu ogolaatay dhismo kaniisad cusub oo laga dhisay hargeysa taasi oo ah mid aan waxba ka jirin haweenadaasi xafiiskeedii waxaan u qornay warqad digniin kama dambaysa oo laga digayo wixii hadal ama fal loo turjuman karo fidin diimeed ugu dambeyntii dowladda somaliland ee hadda talada haysa waxay ku suntantay kor u qaadidda wacyiga diinta islaamka iyo horumarinta arrimaha diinta sida idaacadda qur-aan kariimka barnaamijyada kala duwan ee wacyigelinta diinta ee ka socota warbaahinta dowladda ka hortaga xumaha iyo ilaalinta anshaxa wacyigelinta xarumaha dowladda iyo jeelasha dalka taabagelinta guddida wanaag farista ka qaybgalka dhismaha masaajidda iyo madrasadaha ugu dambeyna dhismaha iyo hirgelinta xaruntan cusub ee wasaaradda diinta iyo awqaafta jamhuuriyadda somaliland loogana biqi maayo dowladdan wixii waxyeello ku ah diinteenna suuban ee ilaahay subxaana wataala na siiyey allah mahadle wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta sheekh khaliil cabdulaahi axmed assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maxamed cumar cabdulaahi maxamed daareq kalsan tv hargeysa